عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين أميس يتو أم بسيدو كلواني نحيسي دمانت وين السلام آيا ولا لهايغا إسلام كميل والبوكسرينهين سومالي وين دمانت وين السلام آيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تسلام كأيقاليغا أيانو السلام آيا بريان مشغول بان نقضي sida awgeed amarka u soo gali waaye dhammaantiin ay meesiyo waanayna jeclahay mashaallah. Mashallah, mashallah. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa, insha Allah waxaan rabay mawduuc yar inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo, insha Allah bismillaahi kariim. Run ahaantii baryaha Facebook xaaladaha dhex socda waa wala ogtihiin. Sidoo kale gabadha la farxumeeyay waa kasoo hadlay marka caawa waxaa itaabatay wiil baatuu ah, Soomaali baatuu ah oo la farxumeeyay. Waa hadalka iga yaabiyay subxaanallah. Nin ma la kufsan karaana? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta waa mucjiso Soomaali, wax kasta waa lagu arkaye oo wax walba waa la maqlaye oo wax kasta waan aragnaye. Nin koraya oo kufsanaya oo Soomaali ah, way jiraan khasiis iyo balaayadan iyo gaalo iyo waxa waa lagu ogaa. Inkastoo hadda soo baxeen Soomaali khasiis ah ay iska jiraan, laakiin gabadh baa la kufsaday unbaa la maqli jiraye, nin baa la kufsaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa halaag adduun sama aakhir baan ku jirnaa. Ilaahayna samata bixiyo, ilaahuna samata bixi, ilaahuna samata bixi yaa rabbi. Adduun halaagaan ku jirnaa. Calaamaduhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay uu reer waan ku jirnaa. Waxyaaluhu rasuulku sheego dhan wax yar unbaa ka dhiman. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilow ceebteena astur, ilow ceebteena astur, ilow ceebteena aakharo iyo ta adduun astur. Wiilkaas waa wiil baatuu ah,
waana baato Soomaali baato ah. Waxaa la yidhi ilmihiisa ayuu adeegu doontay habeen bay ahayd. Wadada isagoo maraya ayay niman qabsadeen baa la yidhi. Waan yaabanahay, nin ya Soomaaliya waliba gudaheega, Soomaaliya waa dhulkii Islaamka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هرت مركز الصومال وين وحن عاو هلك الصوف رستي صومالي هتان هاي واسكو نحنا واسكو بودنا واسكو هيلنا لكن هل مذانا قدمن وحن وقبيل be honest قبيل ويان حد ويلكا باتوغا اه wax yar baa ka hadlay laakiin looma kicin. Tuuriyaa ku yaala waa nin la kufsaday, xumaan baa lagu sameeyey. Waxa ka hadlay ama waa 2 iyo 2 waay Soomaalideena kale hadduu ahaan lahaa cirka iyo dhulka gariiri lahaa. Wiilka maxaa loogu kici waaye? Balse awo baatuugi Soomaali baatuudi awo may ka hadlaan ma u kacaan? Waa wiil koogi, nin walba ninkiisa u hadla. Soomaali weyn hadday u hadli weyse iyagu ma u hadlaan? Soomaali weyn hadday u hadli weyse iyagu ma u hadlaan? Xaqoogu iyagu ma soo dhacsadaan? Maxay tahay nin la Soomaaliya lagu fuulfuulaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaas waa nin Soomaali ah. Soomaali baatu waa Soomaalideena, waa inagoo kale, waa dad muslimiina, waa dad walaalihiin ah. Laakiin dhibkooga inaan ka danqanno weeyaan. Adduunaha maanta haddaan aan inagu ka hadlin oo inaan garab joogsanin, waxa weeye rasuulku wuxuu dhahay axya xasaba. Dad muslimaan nahay, dad walaalaan nahay, dad wala dhashaan nahay, isku dhiig bana, isku dhacaan baan nahay. Ilaah wuxuu bila aadankiisa qur-aankiisa uu ku sheegay nacam qofka aan abuuro fartayda qofkii nacam wax ka sheega ma ogtaa dambi weyn inay kugu tahay. ilaaha uma waayin su adig ku qurxiyo inuu qofka u qurxiyo. ilaaha uma waayin su adig ku sameeyey inuu nacam qaabku adiga ku qurxiyo ku sameeyey inuu kana u sameeyo. ilaah awooddiisu ku tusayaa. miyaadan arag qof cagala oo gacmala oo indhala oo haddana nool? ilaaha uma waayin. addoomihiisu ku tusaale tusayaa awooddiisa. farta ilaaha qofka laguma caayo. farta ilaahay qofka ma aragtay, qofka bila aadanka ilaahay abuurtay lama aflagaadeeyo. Baatuuda cay bay nagu haysataa, afxumay nagu haysataa, xumaan bay nagu haysataa. Maanta haday gabar Soomaaliyeed ay guursadaan waa baatuuga xumaa abuugasaan gabadhiya lacay inay kaba carartaa laga yaaba ama uu sarxadaaba la leeyahay sabab. Anyway, kulli Soomaali baatuu inay iyagu hadlaan oo iyagu iskood uga hadlaan baa fiican. aniga laakiin intii bila aadanimo iyo intii walaaltinimaan ka hadlay waxaan ka hadlayaa Soomaali baatu waa Soomaali, waa dad walaalihiin ah. Ninka aabaha ah ee da'daad aragti jira ee la farxumeeyey waa inaan loo kacaa oo xaqiisa loo dhiciyaa oo wax loo qabtaa. Waa inaan wax loo qabtaa. Mindiyaa ku yaala ee kufsi baa loo geystay, manaag baa acuud billaahi min ashaytaan rajiim, wadada loo istaagay faraxumayn. Aw dowladdii Soomaaliya, aw shicibkii Soomaaliya, dadkun waa dad Soomaaliya, waa dad walaalihiin ah. Dowladdu sababta ay waxyaalaha magaalada gudaheeda markay waxaas ka dhacayaan xagee ku maqan yihiin? Ceebtan intay soo shaac baxsay bannaanka imaneyso, aw dowladdii Soomaaliya, waxaan inay anaga ceeb nagu tahay, fadeexan nagu tahay, miyaydaan ogeyn? Adduunweynaha qof islaam ah oo rag ah oo weliba Soomaali ah, Soomaali kale waxaynayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu ha na tusin, ilaahu ha na tusin. Soomaaliya gacmaha isqabsada. Sama aakhir baa lagu jiraaye. Wallaahi adduunweynayaasha kale dhulgariir baa ka dhace. Soomaaliya dhulgariir ka dhace. Haddii xaaladahan la joojin waayo oo dulmiga dadka bila aadankee lagu hayo la joojin waayo. Wiilka baatuuga ah dar ilaahay waxa loogu qabto. Tuuriyaa ku yaala war wax kale dhaafay nin gambiyaan ah oo muslima kasoo hadlay. Halkan inagu ka dhiidhiiri lahayn inaynu ka hadli lahayn.
ayuu nin salingaala ka hadlay. Soomaali waxa ka hadasho waa 1 iyo 2. Nin marku qof dhibaato ku timaado yaanaan qabiil u kicin, Soomaali ahaan aan u kacno, magaca Soomaali calanka buluugga ah dartiisaan u kacno, wax kaliyaan loo kicin. Soomaali waa mid hal faran aan nahay, waxaan haysanaa hal diin ah, waa shahaadada maxamediyaad. Wax kale ma haysano, wax aan ku kala duwannahay Soomaaliya ma jirto. Ma a shahaadataa, ma a shahaadataa, wax kaloo farqiyo noo dhexeeya wallaahinayna jirin, oo billaahinayna jirin. Maxaa kale noo dhexeeya? Soomaali baan ahay, waan kula dhashay walaalkaa baan. Qabiilka waxa weeye isku karta weeyaan, waxa leeyahay si una nacam nin una gabadhiisa u guursan. Qabiilku waa wax la isku garanayo, maaha wax la iskugu faanayo. Wiilkaa dhiban ee baatuuga ah, dar Ilaahay waxa loogu qabto, ha laga hadlo. Nin walbo tii hore waad ka soo hadashay, tan ka hada, tanna ajri xasanaadun baa kuugu jira. Wixii aad walaalkaa u qaban karto u qabo. Waa qof dhiban, waa qof xaqdarro loo geystay, oo tooriyo ku yaalaan, oo wax walba lagu simo. Waa nin hadda aabba ah. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Damiirka siiya nin as ya unee Maraykan qurbaha waxa ugu ee qashinka iyo uska gaase waddankeenu maba lahaan jirin. Waa maxay dhibka intuu ka yimaaday? Dhibkan intuu ka yimaaday, Soomaali way halaagantay, dhulkoogii bay soo gubeen, qaxooti bay Maraykan ku joogaan. Tahdiidan Soomaali ininku aydaan isuruursanaysa umbadu kala fadhiisanaanaysa waa kuwa. Waxaan yeelanay niman korayo kufsanayo, wax kala dhaaf. Heerkaan marayno nin intuu nin kal. Cuud billaah, afkaygu xitaa ma qabanayo. Cuud billaah min shaytaan rajiim. Wadnahayga xanuuna. Walaalo dar Ilaahay wiilkaa waxa loogu qabto, ha loo gargaaro. Waa qof muslima, waa qof Soomaaliyeed, waa aba Soomaaliyeed, dhakhtar buu yaala. Dadku waxay leeyihiin dawadii wax ku qabsan lahaa xitaa wixii ma haysto, lacagtu wax ku qabsan lahaa ma haysto, dhakhtarku dhex jiifa. Ilaahiina ka baqa Soomaaliya, marka kale weydinka yaace eh. Ilan kan waa miskiin Soomaali baatu, dar Ilaahay wax ku qabta, caruur buu haystaa. Maanta hadda caruurtiisa wax u beelaaya ma jirto, wax u taraaya ma jirto. Wallaahi Ilaahay hortii Soomaali aan maanta ahayn baad ka heli waxaad u dirto miskiinkaas. Websaydadu dhex yaala, wallaahi ninka Gambiyaanku markuu ka hadlay dhiigga kaca, wallaahi bilow waan guubta. Waxaan dhahay fiiri, isagoo ajnabiya ayuu ka hadlaya, annagoo Soomaaliya 1 iyo 2 ka hadashay. Qofkaas waa qof dhiban, waa aabba dhiban. Dar Ilaahay wax ugu tara, dar Ilaahay wax ugu tara. Waan soo sheer gareeyey Facebookigu ku jira, qofkii raba inuu fiirsado fiirso, waad arkaysaa waxa dhacaya. Calaykum assalaam Leylo. Leylo, haa, waa ku xumaa Soomaaliga. Waxa weeyaan gadta baana wallahi, gadta Ilaahay gargaaro. Gadaal baan ka akhrinay marka kaliga ah baan si fiican u akhriyaay. Marka waxa kaliya ee meesha u soo fadhista waa muhiimadda waata. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Ilow Soomaaliya dhibka ka dulqaad. Ilow naca iyo cudurka ku jira ee dawo loo waayo, ilow ka dulqaad. Ilowho qabiilka dawo loo waayo, ilowho Soomaaliya ka dulqaad. Ilow masiibadan sinin miniinna haysata, ilow Soomaaliya ka dulqaad. Dar Ilaahay ugu duceeya waa habeen badhe, waa waddankeena, waa dalkeena. Qaxooti aad Maraykan ku joogto, masuul ogtoon iyo qurbaha ma aragteen. Hal mida ilinta cishan waaye oon aad u ooyay sawirada beejkayga ku jiraan, nacam dadka tahriiba dhibaatada la kulmaa. Ma aragteen ninka darawalka ah, darawalka maahe ka ku xiga halkuu fadhiyo, qofka ku ingegay ma aragte ee qalafay
محوسة أو النقضة ما إيش كرتان محوشت كادر صومر ما إيش كرتان لان يرتك السروري سودن كوغي اي مريكن السروري سي قربه اي مقفور دحظة كوقب صناعي اما قبر هالنقطة اما ويل هالنقطة اي بعض انت اللي دلالي اللي قد تفقناي سببت وطن كي اوغسو قحيان اي وصو عريان محايت عرب المحايت سوي ديب عرب المحايت تسيدي ذو حاجرة مركا قربها يمادان ساحي بضو دب اوعى وحيلي ينبطى اسكو صوتور نصيب كابا القاضي هل كاسي بدو كلا تغيسا مرده هايو وحي حانون يقب صومر اوغا مشيه كينا يو وحوغا شاكينا يا افرت عشو جوغا قربها ومارتي او هيلي نعم ميلي روان اكسن ايو امانيا لكن امشيه غاير لبكا يرفاتك او صومر ومشيغي حنون تذا ميشا تالا وحي أشيغي يا يو قول أفرت عشو قربها جوغو دل دلال كجبان أيو أشيغي يا مركا سويل كي نهمي كعيا أما قبردي نهمي كعيسا أوي لا ده هاي هبل بواي بحدي أمي هبل بقو بحو أو تغي أنا نصيب كي غان قادي dadka waxa sameeya hadda koor video waan fiirsaday gabad la dhahaysa imaada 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 waa raaxa taale aad baa ugu xumaaday aniga halkan aan uga sheegaya dadka taariibta soo maraya soo baxaya tala waxaan kugu siin lahaa goobaha qaxootiyaasha aad lacagta aad magafa la siinayeed hooyada iyo aabbaha oon waxba haysan aad ku dhibayso ama aad ku oohinayso eed hadhow leeday magafa ay haysta xoogaaga intaad maasho hadday lacag la qurbaha ay niyadaad gashay nasiibkaaga qaado qaybaha qaxootiyada aad oo qaxootiyada ka soo dhoof intaad hooyada iyo aabbaha naxdin iyo oohin iyo barya ku dili lahayd iyo toogsi inay intay wadariiqada ku istaagaan hooyada iyo aabbaha ay toogsan lahaayeen ay had iyo habeen kuu ooyi lahaayeen aad cimri degdeg aad ku ridi lahayd aad inkaar ka guran lahayd waxaa ku wanaagsan xerayaha qaxootiyada soomaalida aad lacagtaad halkan ku bixinaysa magafe halkaa ku bixi wuxuu ilaahay kugu siiyo ayuu ilaahay kaaga goyn waa la iibsadaa boosas la iibsadaa jira waa dadka badaha ku dhammaanaya warbadda aad isku soo tuurayso waa jug aan shul iyo shal weeyaan waa naftaadu waa 50-50 ama dhimo ama noolo waad iska soo baxaysaa doon baa lagugu soo qaadayaa marka lagu soo qaadayo qosol baa lagugu soo qaadayaa I believe so inkastoona aanay ku soo bixin laakiin markay meelaha meelaha meelba meelba ka daranta aad soo gaadho markaasaad xanuuntada dareemaysaa doomaha waxaa lagu soo qaadaa baa la yidhi dadka doonta loogu talagalay nacam ama 60 qof ama 70 qof ayaa lagu saarayaa ilaa 400 qof ama 500 qof biyihii milixda ee badda ayaa ku soo fatahaya markaasi isku baayaan baadhiyadooda googa'aya because badda waad aragteen biyaheeda say u qadhaar yihiin xitaa badda markaa ku dabaalato haddii isanka iyo indhaha kaa gasho how do you feel adiga dhanba nag awdaad noqonaysaa adiga dhanba nag awdaad noqonaysaa because it's hard waa wax ku gubaaya it's burning your eyes and you inta maskaxda dhanbaa ku gubanaysa dadka markaa doonta isku soo daynaya ee soo tahriibaya ee soo baxaya waxaan leeyahay ilaahina ka baqa wax iniga soo horeeya malaha halkan maraykanka haddaad isku timaadid waxaad ka faa'iideysa malaha hataa ku sheegaya wax fireeya halkan ma jirto nan firee been baa lagu sheegaya hooyadu barafkay dhex socotaa ilmihii shaqay aadi iyadoo qarqaras qada haysay soo noqoni ninki waa sidii oo kale raaxa meesha ma taalo baldhurkeenna hooyo
baabulaahi baad u bixi, waad soo shaqaysan adoo faraxsan, oon 9 lambar ka fikirayn, oon waxba ka fikirayn, ayaad soo laaban. Baabulaahi baad u baxday, irsiqu Ilaahay ku siiyaad soo qaadanaysaa. Laakiin Maraykanay noqotay walaalkay qaaliyow iyo walaasheeda muuminada qaaligay, waxaan kuu sheegayaa halka 9 lambar baa lagu siinayaa. Hal mar haddaad siyaro waashidna meel yaro xabsi laydhaan baa lagu geyni. Meeshaayana waxaa lagu geynu 4 helo dib jiro geesaha kaa tuma. Haddii la rabo meeshaaba lagugu dhex waxwaxaynba. Waa 9 lambar unbaad ku nooshahay. 9 lambar unbaa mid shaqo ku helaa maad ku waayay. Maraykan wax firiya ma jirto. Maraykan waxa weeyaan ii shaqe aan kaa shaqaysto. Waad shaqaynaysaa, jeega kusoo gala halkuu mari xitaa ma taqaanin. Dib unbuu sii baxayaa. Markaas dadkan aad aragtida iska faanayaysa waa waxa weeyaan wax meeshin yaala malah, waa adigunbaa lagaa shaqaysanaya. Saad u khaadimaysad khaadimo Allah u tahayd, weligaaba khaadimay aad ilmaagu shilinka kusoo galaa meelu ka baxay taa male, ila wax barakale maahe. Adigu waa rafaadi, waad silci. Sawirada meelaha Facebook aad u jeedaan wala quruxda badan ee dhalaale run maaha, waa been. Makeup anii may jeedaa, makeup hadda marsanaha. Makeup baa la ismariya, adba waa isman kartaa adoo waddankii jooga moogta. Oo intaad makeup yaro dhag isku soo siisaad halkaas soo dhigi kartaa. Wallaahi gabadha Afrika joogta, gabadha Maraykan joogta ka qurux badan. 100%. Gabadhaas waxay ku nooshay hili fresh ay cunaysaa. Subaxay soo toosta waxay u soo kacaysaa dhulkeegii oo barwaaqa ah. Dhulkeegii oo saaxiibadaha baad u tagaysaa, maanta dhan waad qosleysaa, waa waxa weeye kolba guriga dar iskaagaad aadi, waa waxa weeye waad la soo sheekaysan adoo faraxsan. Walaal macaan halka ma timiday, adaaba sheeka sheeg. Boorsadeeru maad geeska suranoo, maanta dhan waad rooru un. Allah, fadhi dhan ma jirto. Xaafad loo wareegiyo gabadhaad saradiinka la fadhiisatood la qosashaa waa isku dhammaatay. Maalintaad Afrika ka timaadaa waxaa kuugu dambay. Naagaha Mareykan joogo dhan maaragtay qurbaha koodashaa wala madow. Timihi wayna wala caddaadeen, macalaani caddaanayna wala noqdeen. Maxay nala caddaadeen? Waa fikirkiiyo walwalka. Waxaa nagu taagan kiradaya hadhow jeega. Jeega waa jeeg markay malaayicta moog waqta waa sometimes waxaa lagu leeyahay leyd baa soo dirtay timishiidkaaga. Waad iska ooyi. Beerkale baa lagu diri walaalay macaane, haddaad halka kirada on time bixin weydo. Balse Soomaaliya guri baad kiraysatay, qofka waa Soomaali, waad tagtay saxad leedahay. Walaalo maanta kiradii maanta maxayda bisha dambaa ku sii. Waa naxariis naxariis ku suge. Halkan walaal gaal yaro af guduudan baa halkan fadhiyo, haddaad u tagtay maaratay idaasan keeriyo wax kaa galay ma laha. Wuxuu ku leeyahay anu lacagtaydii baan rabaa, xitaa igu lahaw maba yaqaanaanba, wax isma daymiyaan. Ma fahantay? Gaaladu dollar base amaaya wax kale dee, sida Soomaalida lacagta isa siisa maaha. Maanta waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed inaa wax siiyo, inaa ka xishooda, haddana inaa wixii dib uga qaato. Waan isdayminaa, waan is-aaminaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaan taga meelaha tukaanada Soomaalida. Feeriya fiicnida Soomaalida, dadkeena Soomaalida wax ka wanaagsan wallaahi ma jirto. Tukaanadaad tagaysaa waxbaad ka soo qabgadan, qofkii sidiiyaabaad isku barateenba. Waxaad leedahay walaal maradan baan ka helay, insha allah bisha dambean kuu keeniye. Waa iska ka aamini, bal aaminaada intaa la fiir maxay tahay? Waa Soomaalinimo inaad walaashee tahay ku garanaysa Soomaali tahay. Waa iska ka aaminaysaa, darilaaba kugu aaminaysaa. Laakiin tukaan Maraykanaad tagtay ama hadaa sheegi markaad Soomaalida tukaanadooda aad tagto Afrika ama halkan, wax iga daabaad leedahay, waa qaali, wax iga dhin. Laakiin tukaan Soomaali hataan nahay oon tukaanada gaalada tagno, baraysku ugu dhagsan yahay dhakab. Ma dhihi kartid wax iga daa iyo hoos iga rid, uuba ugu dhagsan yahay ama ku gada ama ka dhaqaa. Laakiin dadkeena Soomaalida markaan tukaanadooda tagno, na walaalay waxaan waa qaali, wax yar iga dhin, way kaa dhimi. Laakiin ka gaalka naxariis ma laha. Marka meesha aad ku soo rooraysaan waa meel aan naxariis lahayn, waa meel aan wanaag lahayn, waa meel isku tirshana aan lahayn. Dumarka iyo ragga Maraykanka jooga waa wala istareys socda, wallaahi waa iska socdaan, way iska qoslayaan. Dad waxaa jira qosolku ber hore ugu dambeeyo, oo xitaa markay qoslayaan wadnuhu xanuuno. Way iska qoslayaan mooye. Laakiin
ma aragtay opportunity-gii ay ku qosl lahaayeen iyo feelingkii oo dhan baa ka lumay. Maxaa ku keenay? Waa khalkhalka Maraykanka. Maraykankii baa khalkhaliyay, qurbihii baa khalkhaliyay. Meeshan aad ku soo rooraysaa meel ay raaxo taalo maah, meel guryahan cadcad iyo dhalaalkan iyo waxan waa waxay gaala iska leedahay, waxaan anagu leenahay maah. Haddaad maanta dhulkaagu hooyo guri waad ka gadan kartaa, laakiin haddaad maanta halkan guri waan ka gadan karaa waa ribo, laakiin waddankaagu hooyo ribo kuma saarna. Waxiyo xalaalad qaadanaysaa, laakiin halkan bishii loogugu talagalay haddaad daba marto waxaa lagu leeyahay interesti baa ku fuula, waa xoolo xaaraana diintuna ma ogola. Marka meeshan aad ku soo rooraysaan meel raaxo ah ma aha, waad ku silcaysaan, waad ku rafaadaysaan. Meeshan waxweye miciin male, arxam male, guri madhan baa lagu dhex geyni, shaqayso xoogse baa lagu leeyahay. Walaal shaqadaasina waa kiradii uun, aduunbay dib kuugu sii bixi. Markaa raaxada taala I do. Anyway, that person, I don't know what you're talking about. So, inta wanaagga jecel. Marka maxay ahayde meeshan aad ku soo rooraysaan, aad ku soo cararaysaan, nolol ma taalo walaal? Ha ku soo roorina, hana ku soo yaacina. Oh, okay, abo, thank you, sorry. And marka, and dadka Soomaalida ah ee qurbahan jooga ee aad wala arkaysaan ee baabuurta wata, walaal macaan, baabuurkay wadato waa baabuur nin cadaan ka soo dhargay. Markaasa balaayo lagaaga dhigaayo inta Facebook lagu soo dhigo. Oh, okay, thank you so much. Okay, sorry, I, Abdi Yusuf Ayub. Okay, I get that. Sorry, I apologize you. So, and marka meeshan aad ku soo roorisan baabuurka lagu soo dhexdhigay Facebook ee sawirka la iskaga soo qaaday waa baabuur laga soo daalay oo qab ah Afrika, laakiin adoo jooga baabuur cusub baad gadanaysaa. Xoogaaga baad ku gadanaysaa, xoolo xalaalaad ku gadanaysaa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, freedom. Laakiin Maraykan ma timid, waxaa lagu leeyahay insurance kali gaadhigaaga, fiir waa jeegaaga uunbaa dib loogu noqonaya. Wallaahi saad u khaadimayso, eed u shaqaynayso, eed u shaqaynayso adoo waad ku gaboobaysaa. Hadhow toonana retirement waxaa lagu dirayaa meelo dadka waaweyn lagu hayoon cidiba kaa naxayn, haddaadan ehel lahayn. Meeshaasaa lagu geynayaa, markaasaa bahal yar lagugu jiidi markaad gaboodana khalaas dhimashadunbaad halkaa ku sugi. Balse waddankeenu hooyadu xitaa haday gaboodo oy wax iska haysato oy ladan tahay raaxay ku noolaanaysaa, qofay la qosashay helaysaa, in derskay soo booqanaysaa, ilmo kale maxay arkaysaa, dhul qurux badan waddankeegii maasha allah, naxariis badan shanteeda waqti oo halkaasay ku tukanayso. Nacam, hooyada maanta Maraykan joogto, hooyada Afrika joogta iska ladan ee waxaysataa ka fiican. You know what? Hooyada Maraykanka joogta guri unbay dhex fadhidaa. War waxaa laga yaabaa after 2 months or 1 month inuu qof u yimaado farxad. Okay, qofkan markuu weynaado muxuu u baahan yahay qof la sheekaysta, qof teem la qaata, qof la hadla ayuu u baahan yahay. Halkan walaal ma jirto, markaad gaboodo walaa wax kugu falaya ma laha. Halkaa unbaad ku dhammaan. Hadhow tonan dhimashadunbaad halkaa ku sugi. Xitaa hadhow tolo wax ku aysa dii lagu waayo beerkaagii adduunyadaada dhan baa lala bixi oo la gadan. Marka waxaan inii sheegay waxa weeyaan meeshan aad ku soo roorisaan walaal meel naxariis taalo maah, meel wanaag iniga soo horreeya maah, waa meel rixinka kala goysa oo dadka isjecel kala fogeysa oo labada isjecela isqabta xitaa kala furta, laba ilaahay uu ka samata bixiyo mooye. Meeshan aad joogtaan faamilada inaad xitaa isma hayaan, wallaahi billaahi waxa weeyaan Maraykan xitaa dadkii Soomaalidu isku wala diray, naagti wuxuu shaqayso, ninkii wuxuu shaqayso, jaaguun baaba iyagii iska hor keenay, reerihii dhisnaan lahaaba jaagga yaree balaayadee ololaya unbaa iska hor keenaya.
wixii oo dhanba way isku baaba'ayaan. Reer ma dhisna, caruurnooma hagaagsana. Caruurta wixii ilaahay nooga samata bixiyo mooye, caruuraha dhan qaarkood jaalal ba inaadar ku jiraan. Da ninkii jaal rabo halkan waad isku imaani, marka ku wareerteed waxaad samaysa garan weyd, derbi jiifun baad noqoni. Marka Maraykan meel fiican ha moodina, qof luuser ah oo shaqaysan oo waxba haysan ayaa intuu sawir iska soo qaada. Walaal ninka waalane banaanka taagan, haddii maanta loo marmaro, loo hagaajiyo, suud loo soo gelo, sawir iska qaado, ta khatarun buu ekaan moogtahay. Laakiin walaal qofka waddankiisii jooga ee ciiddiisii hooyo jooga wax ka wanaagsan ma laha. Meeshan aad ku soo rooraysaa meel naxariis taala ma aha. Wallaahi bilaa maanta ana waxaan ka jeclaan lahaa ana waddankaygii jooga. You know what? 9 lambarna kama fikireen, baabulaahi baa u shaqaysan lahaa, aroortina anoo faraxsan, waa dhulka quruxda badan iyo doogan ku carfirsan lahaa, caano lisan cabbi lahaa, hili freshan cuni lahaa, war saaxiibadahay baan u tegi lahaa, war saaka maxaa lagu baryey, waaba farxaddayda farxaddayba sii noqon lahayd. Marka meeshan aad ku soo roorisaan meel wanaagsan maaha. Meel dadkan kala geysa oo rafaada oo silca oo qabow iyo baraf uun aad dhex taagantaa weeya. Dadka wax meeshan aad ku soo roorisaa meel raaxa leh ma ah, waddankeeni wanaagsanaa maaha. Faraha kuugoogi walaasaad u shaqaynayso, faraha dhagax ku noqon biro. Gacmahaaga quruxda sanaa markaad Afrika ka timidda canjeerada, halkan walaal macaan wiilka waxa weeyaan wuu soo shaqaysanayaa. Ninka xitaa reerka le baa laleeya wararooda cuntada soo karso. Yaa sheekadaa keenay? Maraykan baa keenay. Ninka reerka le ayaa laleeya orodo jikada galo cuntada soo samayso. Afrika walaal waxaas ma jirin cuntada diyaar ah. Alla ninkii baa imanay waaba loo boobboodi jiro, cunta loo diyaarin jiro, oo gurigiisoo carafsanayso, oo cuntadii oo reeri u ima jiray. Halkan walaal ma jirto. Ninku distiduu laaqi, dharku soo dhaqi, gurigu hagaajini. Yaa keenay? Dawaa jaagan yara waala jaagan yara layidhi soo wala shaqaystaa dhibka keena ma garat. Marka meesha raaxa ma taalo. Dadka kule waan shaqaysanaa, waan maxaysanaa, waan kanaysanaa, waan tinkii ugu fiican yahay maxay tahay? Halka midaan dhihi karo wuxuu ugu fiican yahay xaq darro laguguma samayn karo. Sharci baa ka jira meesha, waxaa kaliya safetygaaga noloshaada. Intaad meeshan joogto wixii ilaahay kuugu talagalay waa kugu dhacayaan, laakiin gargaar badan oodan waddankii ka heleen baad ka helaysaa. Intaasoo qudhun lagu dhaamaa waddankeenni badda, hadduu taa sameeyaan dowlad fiican helo waa la samayn karaa. Haddii la sameeyo maxaydi sidoo kale Maraykanka emergency-ga, marka ambalaast oo kale ambalaast ma aragtay markay qof uu dhib ku dhaco, hooyo foolanayso, waddankeenni way adagtay. Markay qofku dumarku guriga ku foolato, inkastoo guriga ku dhalaan, way adagtay si ay ku helaan maxayday xaalad caafimaad oo horey degdeg ugu timaada. Haddii la sameeyo dowlad u gaara waxaas oo maaragtay u qaabilsan qaybaha emergency, waa leenahay, laakiin ma aha exactly sidii loogu talagalay. Hadda maxayda Maraykanka oo kale 3 lambar baa taabanaysaa, waaba meele ka yimaadeen xitaa ma taqaana, albaabkaaba lagu taagan, xitaa hadda albaabku furweed waa lagu jebina, waa lagu soo gelaya. Marka waxyaalaha horumarka waddanka gaarsiiya waa xagga dowladda. Dowladda inay dhisto maxay ahayday sidii dadka maaragtay caafimaadkooga, dhakhaatiirta, iskuulada, waxyaalaha dadaalka lagu gaadho, horumarka lagu gaadho, haddii ay dowladdu muujin lahayd run ahaantii wax badan baa isbedelaya. Aniga markaa waxa weeyaan sidoo kale dumarku markii ay fooshaan ay dhalayaan waddankeenni dhibaato badan bay ku sugan yihiin. Qaarkood waa u dhintaan, qaybaha waliba markay ku dhacaan dhiigfur iyo waxaas waaba u dhintaanba, because ma laha gargaar degdega. Laakiin halkan ilaahay wuxuu ku qoraa kugu dhacaya, laakiin intay ku caawin karaan waa ku caawinayaan. Xaq caafimaad ahaan waddankeenni way uga fiican yihiin. Xaq inaguba dhakhaatiir wanaagsan waa leenahay, laakiin dhakhaatiirteennu ma haystaan wixii ma aragtay qalabkii qalabka wax lagu qabto ee qofka lagu caawin karo, ama ma aragtay qofka lagu daweyn karo ma haystaan. Waa leenahay dhakhaatiir wanaagsan, laakiin wax weeyaan garab ma haystaan.
اوكي دخاتيرتن غرب بهستان دولتي عاونيسا وا كومبنيال اسبيرسداي وا دد إيه سميستي مخاي هيدي سيدي اي ماركتي لعق بينك كا سمينيا اديغينا وي كو دوينيا سو ودن كان حدن هل لهن دختر اسغنا لعق سمينايا اديغينا كو دوينايا قالب كي مخاي دي غرغار كا اها او كوغو عاون لا اما كوغو دختر لا دو هايستو او ديارو اه وكو دوي كرا لكن دختر ان وحبه هايسان او ارباد ياريو وح ياري دوين يرو نفل هايني سرير يرو وحاس او تالا محو دوين كرا وحي او سمين كرا او سمين لكن وحاجر وحيالة دسك لغو عاون كرا قالب لغو دوين كرا قالب لغو سمين كرا وحي دق دقي امرجنسي اه مركا وحان ان لا يحي وحيالة وان كوفي عنا هاي حق ودن كمراكن كوي كوفي عيان انا غماها وي كوفي عيان حق عافي مالهان ام حق دختر هان ولغو دوين ايا for example hada emergency ga tagtay adigo bistaayo buka ah qaylinaaya okay qofkan isagoo buka oo qaylinaayo dhaqtarka aaday maxaa ku soo baxay qofkii isagoo buka ee qaylinaayo ee dhaqtarka aaday hal irbad yar oo khatar un baa lagu dhufanaya adiga dhanba ma sha Allah ilaahay tudde dawo kugu daray إلا عقا إلا مدحا لغا كعيا وابد عافي ما ديبا after 1 hour قبداك دي قاقلين اسي قايلين اسي بمت اضو فرحا ومباد صوبح وحا سمحتاي دولد دو دوين دولد دو دا كدن بيسا هورو مركن جارسيسي مركا دولد دو حدينا جرگار اي ندخاتير تا افدينين دي دخاتير تين وحمد دوين كران مركا إن مركا هذا الكاس يالا محوي نقول دارين وحالة دنيرت تهريب تسوق ليسا إيسو هاللي ديسا وحي نقصه الرية ولا المتشرت صورة دا فيسبوك على صوت ديجي اللي سوق قرحينا ينا وابان والله وابان قبليه إن أفريقيا جوغا نغا قرح بدن أو نغا نولال في عن أو نغا وناكسين وحبها اسكو سو دالينينا مريكن هر وحاد قارسا أغا هردو إنا سررتو كو أويسو والله بالله باي ما لا يسكو شيغا والله بالله إمسا مريكن جوكتو أويدي والله إنين المانت قف أوريني ولغي مو أوي هدونا قف كاس ولغي أوي نواب قف نصيب له dibaatada dibaatooyinka ugu xunbaa ugu xaweeyeen mareekan wixii muuqnaa kuma ogola wax qarsoon buu ku ogol yahay waa kaliya adun baa waalani marka waxaan leeyahay hadalkii inagu ma badinaayo insha Allah bismillaah kariim aniga kulli waqtiga waaga ay bariyay marka dhamaantii waa in salaamaya in dadka tahriibayeen tahriibta iska daaya in leeyahay inta jecel أنا واي نتشعل هاي انت النعب وأنا واي نتشعل هاي أما النعب هذا مركة دمان تيموا إن السلام يا ولا له قالي وأنا نتشعل هاي ما شاء الله أيرون كوم من تقل إيسو قرايو ما وحي عاية ترى ها إيسو قرا هدو ترقو في عاية أما يأفلق الدين أنا كل ما أقاني إيسو قرا af Soomaaliya ay akhrin MashaAllah thank you I love you too guys MashaAllah noolaada Soomaalina Allah hamdeeyo ani maduuca waxa la yiri shukriyay mawduuca ka hadlaysa ka sii hadal waa wanaagsan yahay marka inshaAllah waan ka hadli doonaa MashaAllah soo dhaw walaashay een marka dhamaantii waan in jeclahay I love you ee waxa wanaagsan in isgaarsino weeyaan een dadkaana la hadla dadka maartay een tahriibta ku dhamaaday dadka la hadla waa dad laga soo waalaayo walaal walaal waxba mashmiyaala wax mashiyaala malaha hadda aratan qof baabuur isku soo sawiraya baabuurta waa iska ranti been been ranti inta ugu soo qaataan ay ku dhahayaan gaarigan baan haystaa marka way jira wax baan baan ku daaqaya dhulka marka insha Allah ilaahay han xafida dhamaanteen ilaahay inteen meesha ku jirta iyo inta Soomaali ee muslimka magaca muslimka sheegto dhan Allah u dambi dhaafo ilaahay waxa nooga bariya dambigeena iyo dambigii waalidinteen baa Allah dhaafo ilaahay waxa nooga bariya cimri iyo caafimaad dhamaanteen in ilaahay nasiiyo ilaaha waxaan ka bariyaa intii muslim ah ee buqta inuu ilaahay cudurka ka dulqaado
إلهي waxaa ka baryaa inta caafimaad qabta inuu إلهي caafimaad u siyaadiyo. إلهي waxaan ka baryayaa Soomaaliya dibkan 22 sano haysta inuu إلهي ka dulqaado. إلهي waxaan ka baryayaa madaxweynaha Soomaaliya hadda noo qabsaday إلهي inuu nooga dhigo madaxweynihii dalka iyo dadkaba anfaca, xilkana ka soo baxa إلهي ha ka dhigo. Nin walbo qalbi ugu dacee insha allah إلهي dhibka naga dulqaado. إلهيna waxaan uga baryayaa miskiinka dhibanaha ah ee maaragtay la faraxumeeye إلهي kuwiisa ku sameeye masiiba degdega allaha ka muujiyo, isagana xaqiisa allaha usoo ballaamiyo, samirna allaha ku siiyo. Waaba muslin ah, waaba soomaaliyeed, waa ka xumahay. Marka qof walbo jiranna إلهي jirada ha ka dulqaado. Intiina meesha ku jira hadduu qof xanuunsanayana إلهي waxaan kaaga baryayaa إلهي inuu ku caafiyo. Laakiin hal mida aniga aan leeyahay, seen bari hadalladan dhow badanaa way dhacaan. Waa wax xaafada dhanna igu yaqaanaa wallaahi, hooyaday aabahay waa hebe eebbe i siiyey. Ducadayduna wallaahi way kacdaa. Marka waxaan ahay number one, waxaan ahay kuma xini dumar saaxiib ah. Ma ihi dadka dadka xanta, ma ihi dadka dadka caaya. Fiidiyoyadii hore xitaa hadaan caytamay oon dad wax ayga xumaadeen raalli ahaada. Ma ihi gabadh dadka bulshada ku dhex jirto ama maxay ahayd dhexgalgasha qof keligeed mar walba socotaan ahay. Waxaan ahay gabadh hooyadeedii iyo aabaheed saaxiib la ah. Hooyaday wallaahi maanta u dambeysay wallaahi way iga oohisay, waxay iga oohisay buraanbur ay iigu daceynaysay wallaahi ii reebtay. Ba ooyo wallaahi shaqadan jooga. Waxaana inagula dardaarmayaa haddaad rabto inaad noloshaada heer ka gaadho, inaad maxay ahayday labadaada waalid aad saaxiib la noqoto, inaad labadaada waalid aad saaxiib la noqoto. Ducaduna waxay taalaa waalidka hoostiisa. Waa haddaad noloshaada heer inaad ka gaadho rabto, wallaahi waa ku dhaarte oo thuma wallaahi waa ku dhaarte. Haddii aad waalidkaaga u wanaagsanaato, ilaaha casaa wajalla muraadkaaga kuu sikhiraaya, wallaahi baan ku dhaarte, thuma wallaahi yaa ku dhaarte. Waalidku waa dahab, anaana og, anaana tijaabiye, anaana ku jira wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Xadhig walbo isku kaa xidhan wallaahi nuuna kala furmayn, ilaahay baana kuugu sii gargaaraya. Waalidka number one waxyaalaha looga farxiyo ee lagu sameeyo waxaa kamid ah hadiyad. Waa la weydiiyaa waalidkaaga, waa lala sheekaystaa, hadiyada kadis ah ayaa loo keenaa, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqoto, waa la weydiiyaa. Ani aabbahay dookhaygu jecel yahay, maanta haddii wax loo keeno wuxuu leeyahay maya maya, shukri inay i kaxayso weeyaan, shukri dookhaygaan jeclahay. Waa aabbahay ya wallaahi, hooyadii macaan oo joogto lay may ani shukri hay wado. Marka waxa weeye waalidka is the best, wallahi is the best, is good ina hooyii aabba aa u roonaato, adna ubadkaaga ku fiicnaanaya. Midda labaad, inta meesha ku jirta hadduu qof muraad leeyahay, ilaahay waxaan uga baryayaa muraadkiisa inuu ilaahay u fudaydiyo insha allah biidhnillaahi kariim. Inikuna aamiinta dhaha insha allah, qofkii muraad le ilaah muraadkiisa ha u sikhro, ilaahay muraadkiisa ha siiyo, ilaah jecel ha u fudaydiyo insha allah biidhnillaahi kariim. Muraadkiina allah inay sikhro, ana muraadkayga allah ay sikhro. Kulley muraad ma lihi, laakiin bila aadanaa nahay jucjuucna lagama waayo insha allah. Dhammaanta waa ina salaamayaa, maasha allah. Waa sheer garayn kartaan, yes, commentina waad ka bixin kartaan, maasha allah. Waan ini jeclahay, thank you insha allah. Sadaa iyo is arag dambo xiiso leh, dhammaantiina waa ini jeclahay. Intii hore xumaan iga tirsanaysana raalli ahaada, waa anuu shukri ah. Alla is caafiyo, caafi iyo musaamax. Adduunku waa laba cisho, dadku galad maaha walagu dhamaay, anikuli cidna macaayan, cidnana ma aflagaadayn. Laakiin waxaan ka hadlay fiilinkayga iyo wixii maaragtayaan ani usoo taagnaa iyo xaqiiqda unbaan ka hadlay. Dad qoonsada hadday jiraan, inkastoonan ani waxba ku ogeyn, raalli ahaadaan leeyahay. Cafiyo musaamax dhammaantiin.
dhammaantiina waa ina jeclahay. Cimri dheerar iyo caafimaad Allah ini siiyo, insha allah. Soomaali weyn kulligeenba ilaah muraadkeenana ha noo fudaydiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saarag dambo xiisale, inta gadaal ka soo gelayso waan ka xumahay. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.